وزارة تمرتي بيها دولت قبلات قل مدوغة يا ملح تويدة قل مدوكة داف ورتيشر وينها بنقة تمرتي بيها قل مدوك سنة كلاباكون أفر يلا باعتن مدش أنا وصعود وانت الله مع الموضة يا ديرد لو سارد وانا وحكا غباشا دا عقابة دها بيها لعانت يكرون تدا كجرة قل مدوك يدر لصوب بنقة يتقنولوجيا عصب يحبك كر وقاضة يا وارتان كأدقية دا أساسيكا مدش أنا وحكا صغيب قل المسؤولين تلبطة قولة يا دولت قل مدوك أغاسميال ودوميها دقمدة دوسة مرهب لما أدنى ياشا تمرتي بيها السيدة وزاردها بهوداك تلا وزارد تمرتي بيها قل مدوك عيادها عالميكا شركتها كورنتدي بيها يدمان شركتها الدنايا مالقاش يدا لبدا سكتر يا تمرتي بيها ودوميها دقمدا لو سمرهاب عبد الرحمن قيدو قروية وغرينتي داها فورا شركان أدوك كيدا ما يهدى كلايل كسواكا عي وحي نغطينا أساقا تمرتا إلا استعمالها نفل غير هادينا مركا مرة وينا سيب بديوه waa laba qodob oo is saaran oo muhiim ah oo ay muhiim noqoto shirkooda in laga dhigo sanad la wareegta mar walba baahida jirta looga hadlo la qiyaaso meesha aan ka gaarsiisanahay dadku inay biyo nadiif ah helaan korontana inay helaan qof walba markuu koronto iyo biyo nadiif ah helo kadib wax cuno iyo maaragtay waxbarasho iyo caafimaad ayaa ku xigta nolosha asaasiga laakiin meesha haddii sii biyo lahayn cid ku noolaan kartaa ma jirto gudoomiyaha midowga shirkadaha korontada bixiya ayaa sheegay in shirkadaha korontada bixiya u midoobeen sidii loo ifin lahaa magaalooyinka dhowsa mareeb markaa fiirisid ameenka korka fiirisid waa arkaysaa inay qurux badan tahay korontaduna ay taagan tahay oo haddii ilaahay ku raacaysan lahayn maaragtay dhacdhacaysan lahayn waxaa ka horreeyay shirkadahaas inay ka soo bilaabeen meel oo aan la qiyaasi karin maanta iyo matooro aan u qalbin koronto laga dhalin maantana waxay maraysaa magaalo dhan in la shido oo meel walba la ifiyo marka halganka ay u soo mareen shirkadahaas inay meeshan wax soo gaarsiiyaan waxaa ka mid ah inay intaa ka shaqaynayeen siday u midoobi lahaayeen oo wax wanaagsan u qaban lahaayeen wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka galmudug عبد القادر شرق البيت يا شيخي مهم هذا الشركة أنا ليه يهاي شروينها بياها يتمرت قال مدوق حول السوق كنا يا دتك مهم كأه ككل سلطة قيمة الدولة ده هي شركة ده قال كأه ورد عالمي كأه يا برشوي كمحلي كأه لبذا ما بود سو سلطة وحن استضاف صندونا فكرة ده أكون هي هالأبور كواس أصلك أنه كنت أنا سياسة لها إسكاشي كأيو فرصة لها مالكشي كأي مستقبلك shirka wuxuu leeyahay dhowr jool oo muhiim ah in la dhiirigeliyo iskaashiga ka dhexeeya daneeyayaasha maxalliga gobolka iyo caalamka in la baaro xalal waara oo ku saabsan maaraynta iyo biyaha adeegsiga iyo tamarta gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug maxamed nuur gacal ayaa wasaaradaha tamarta iyo xukuumadda waxa ugu baaqay in dadka loo diyaariyo sidii ay u soo saari lahaayeen tamarta waxaan ka rabnaa wasaaradda iyo xukuumadda galmudug iyo dhammaan kambaniyaasha in dadka loo diyaariyo la wacyigeliyo inay samaysan karaan ka shaqaysan karaan soo saaran karaan tamarta aysan dibad ka sugi karin diyaarsan karaan laga soo saari karo qoraxda iyo dabaysha iyo biyaha iyo waxaan haysan oo dhanba waxaan rajaynaynaa inaan dhammaantayna iswadakaashanno sidii aan uga dabategi lahayn caalamka sidii aan wax u qabsan lahayn sidii aan khayraadkayna dabiiciga uga faa'iidaysan lahayn shirkan ayaa magaalada dhuusmareeb ka socon doona muddo laba maalmooda walid macalin xasan raadiyo telefishinka dalsan dhuusmareeb